munaasabadan oo habeenimadii xalay ahaa ka dhacday hay'adda shaqadoon ayaa waxa maalmihii ugu dambeeyay socday barnaamijka hal abuurka toddobaadka ganacsiga waxaana munaasabadaasi habeenimadii xalay ahaa soo gabagabeeyay wasaaradda beeraha Soomaaliland wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasuurka xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda shaqadoon ka go'naanshaha ay doonayaan qaranka iyo dadka ugu shaqeeya waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan sponsoradii barnaamijka nala suurageliyey nagana soo qayb qaatay barnaamijkan runtii wuxuu qayb ka yahay global entrepreneurship week oo barnaamij 1970 lagu xuso sidoo kale waa qayb ka mid a oo loogu talagalay startup abiska jira inay ku tartamaan kuwii maanta tartamaya kuwa ka duwan ee suuqa galay oo shaqeeyey waxaa ka qayb gelaya lix kambani lixdaa kambani waxaan kasoo xulanay dhowr iyo labaatan kambini oo naloo soo gudbiyo li waa kambiniyada si galay lixdaa kambini waxaa ku jira kuwa goor dhowo bilaabmay laakiin dhammaantood sidii sanayo wixii ka yar ay jiraan sida uu tartamaya waxaan ka sheekayn doonaa samiir laakiin winnerka qofka soo baxa waxaan u diraynaa global competition waxaa uu kaga qayb geli doonaa 170 dad ka socda wuxuu ku guuleysan karaa investment isaga ku taala qaabka uu tartami doono laakiin waxaan isleenahay waa markii u horreysay qof soomaaliyi bade qof soomaaliyi uu tartamada ka qayb galaba soomaalilandba markan istaasii dhaafna marka waxay noo tahay guul I think saan aaminsanahay taas waa guul waxaa kaloo marka tartan kale dhammaado insha allah inoo bilaabmi doona award aan guul aan siin doono dhalinyaradii maanta tartamaysay 11 ka mid a 20 bay ahayn 11 ka mid a waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarino maaliyadeed oo ganacsigooda loogu talagalay oo ay bixin doonaan hay-adda gail usaid shirkadda dahabshiil hay-adda oxfam iyo hay-adda spark ayaa bixin doona lacagaha oo dhalinyarada ku maalgelin doona taasina waxaynu sugaynaa marka riinku inoo dhammaado inaynu guddoonsiino dhammaanteed waqtiga uu kali inoo soo koobi doonaa waqtiga waxa inoo maamulaya tiimka waad mudan tahay adiga mudan intii ay munaasabadaasi socotay waxaa ka hadlay halkaasi shirkadihii waaweynaa ee ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadka hal abuurka ganacsiga iyagoo shirkadahaasi dhiirigelinaya ganacsatada yar ee hadda ganacsiga bilaabaysa gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa ay hambalyeeyeen dhalinyaradaasi guulaysatay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dadkii soo qaban qaabiyey dadkii ka qayb galay ganacsatada cid walba waxyaabaha un wax inoo fududeeyey oo ilaahay mahadii iyo nabadda aynu haysano saacadda aynu joogno sida wax loo bartay tadawaraadkii waddankana waa arkayseen dhallinyarada hablo iyo inamaba guulaystay aada baan ugu mahadnaqayaa qolada imika maanta waxba qaadana sidaasoo kale waxaan halkan idinkaga bushaaraynayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu sameeyey sanduuqa hal abuurka sanadkii hore oo lagu shubay lacagtii sanadkana lagu shubiyo xulistuna ay transbar noqonaysay intanuba nala wadaagi doonto markay soo xulaannaa sidan oo kale loo caawin doono annagoo markii hore baqayno islahayn balaa saddex kun iyo waxba tari maayaa laakiin iminka waanu ku dhiiranaynaa wixii dambe annagaa fanaasgaraynna dowlad ahaan haddii alla yidhaahdo xulka iyo garsoorkana sidan idinkaa laydinka baahan yahay intan iyo inka badan baa annagaa intaa biximi doonaa haddii alla yidhaahdo sanduuqoodana uga soo saari doonaa ambasador safiro halkan fadhiyana waxaan leeyahay mr ambasador detaalo waanu qabanaa marka wax naga sheegaysa wanaagana isheega wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat ayatiina aada baan ugu mahadnaqayaa magaciisaba ayatiin ahaa ilaahayna waa u qaaday guulayso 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 mabquuco intaay ku guulaysteen wax dalka ku cusub ah waa dalxiis waxaa halkaasi abaalmarin lacageed lagu guddoonsiiyey tartamayaashii guulaystay xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa